الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله إذا هرينا عشرة فرق بضنا وسوق هذا النيوة صمال استر الله انتين عشرة دي انجلش لانجوج نكون دي تكتي جنيد عشرة فرق بضنا أرضي ده هري أو صوركتين أرضي ده كنون وغيقا أمريكا أريزونا سان دياغو مينيسوتا أوهايو يو نيويورك سيتي يو نيو هامشير يو زيار واشنطن هالكا أرضي ده إنجلان كنون إنجليزكا إبرينغهام لندن إبرينغهام سيتي halka ardayda Australia iyo Canada ku nool ardayda halka kale oo ardayda Aasiya Saudi Arabia Dubai iyo India iyo Malaysia ku nool ay toos u labada socon doonaan casharada kala duwan hadaa step by step baan oo soconayna talaabo talaabo aan u qaadeyno halkaas ala si maraya halka ardayda Afrika ku nool sida Kenya iyo Djibouti iyo Somalia ba ay toos u la socon doonaan ayagana si siman loo wada arki doono waana muhiim jidanta ardayda ku sugan Maine, Somalia, Muqdisho, Hargeisa, Boosaaso, Galkacyo, Garoowe, Cadaado, Beledweyne, Baydhabo, iyo ardayda ku sugan Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Baayi, Bakool iyo Gedaba. Dhammaan ardayda ku wada sugan Soomaaliya oo idil halkaasaan la wada socon doonaa idoo tilaabo tilaabo aan u baran doono. Casharadeenni waa Somali Star Online Training, English Language and Computer Teaching wixii waxaan ka baran doonaa Somali Star Institute iyadoo casharo fara badanna hore loo soo qaatay English iyo ICT ba halkaasaa la sii maraya waxaan la soo xiriiri doonaa ardayda shahaado sharafta qaadanaysa waxay magacyadooda ka heli doonaan www.somalistaronline.blogspot.com waxay ka fiirin doonaan magacyadooda iyadoo tilaabo tilaabo certificate-kana emailada la isugu soo diri doono shahaado sharafka iyadoo casharo fara badan hore loo soo qaatay ardayda ku nool waqooyiga Mareykanka kulligoodba way wada leeyihiin shahaado sharafta inta ayaan la ilaawin iyadoo casharo fara badan hore loo soo bartay halkaas la sii maraya waana muhiim jidantaas step by step maantana casharkii 91 baan qaadan doonaa New Concept English silsiladda New Concept English Boogie Practice and Progress Lesson 91 3 men in a basket saddex nino salada ku jiray balloon baalka la yiraahdo parachute-ka balloon waxa kale loo yaqaan buufinkana waa loo yaqaan balloon marka waxa la yiraahdaa parachute-ka saasaar casharkeena ku arki doonaa 3 men saddex nin in a basket oo salad ku jira okay somali star app adyahoo.com waxa la soo xiriiri kara mar walba ardayda imtixaanada galeysa ama direct number noo la soo xiriiri doonaan www.somalistaronline.blogspot.com linkigaas waxaan ka fiirin doonaa mar walba aan ka heli doonaa ardayda shahaado sharafta qaadanaysa casharada videoyada halkaas ay ku wada jiraan 3 men in a basket saddex nin oo kolayga ku jiray ama salada ku jiray a pilot nin boyleoda notice da ya arkay a balloon parachute ya aan ku akhriya marka hore kadib aan fasiri doonaa iyadoo step step aan u faa'iideysan doonta a pilot noticed a plane which seemed to be making for a Royal Air Force station nearby he informed the station at one is but no one there was able to explain the mystery the officer in the control tower was very angry when he heard the news because the balloon is can be great danger to aircraft he said okay aku soo xiliya marka sida casharadeenii hore aan ugu soo baranay a pilot nin bayloda notice da yarka a balloon which seemed bar should add more so to be making for in ku soo wajahan yahay for a Royal Air Force station yeah ciidamada cirka xarun ay leeyihiin ciidamada boqortooyada ingiriiska xaruntoodii nearby or the way marka da station saliga okay informed wuxuu ku wargeliyay bayloodki the station saligi u dhawa at one is markiiba but lucky no one ma jirin waya halka was able to explain sharaxaad ka bixin kara ya the mystery waxa jaahilka laga yahay ama parachute-kan aan la garanayn waxa uu yahay the officer sarkaalki in the control tower haystay meesha diyaaradaha laga hago yaa taawarka diyaaradaha laga haga haystay was very angry aad buu caroday when he heard markuu maqlay the news warbixinta because sababta ada balloonis baarshuudyada can be great danger khatar bay ku keeni karaan to aircraft yaa waxay khatar ku keeni karaan diyaaradda markay duulayso balloonis-ka waxay diyaaradda ku keeni karaan khatar saa ula soco okay he said wuxuu yiri that someone qof might be
Spine ayaa u malaynaya inuu basaasayo on the station saldhiga. Basaas, waa garanaysan waa chaachuus, yaa? And there, anio, the pilot by Lostki was ordered, waxa lagu amray to keep track inuu raaco oo dabagal ku sameeyo of the strange object, shaygan aan la garanin, object shayhan bay ugu jiddaa. Strange-na waa gariib, waxaan la ogeyn weeye. Yaa, mystery-na waa waxaan la garanayn wixii yihiin. Okay, the pilot by Lostki managed to circle, wuxuu ku guuleystay inuu kusoo dul wareego the balloon parachute-ka. Parachute-ka wuxuu ku guuleystay baylodka inuu kusoo dul wareego for some time, muddo qadara. He could make out, wuxuu kari karayay inuu arko. Yeah, make macno badan bay leedahay. He could make out three men, wuxuu arkay saddex nin in a basket oo salad ku jira under ka hooseeya oo parachute-ka ka hooseeya idayaga. Anyo, one of them, mid kamida, was holding field glasses, wuxuu watay kaamirad dandoobiraha oo sawirada qaada. When balloon, markii parachute-ka was over the station, saldhigga uu dul marayena, the pilot boylodkii sa wuxuu arkay one of the men, nimankii mid kamida, taking oo qaadaya photography sawiro soon afterwards, wax yar uun kadib, yeah, near soon afterwards, wax yar kadib the balloon parachute-kii began wuxuu bilaabay to descent inuu soo dego. Descent waa soo degid, isent haddii lagu dhahana waa dul fuulid weeye. Okay, aniyo, it landed asoo soo degay near an airfield, goobtii diyaaradda ama xerada diyaaradda ama aeroportkaba. The police-ka were called, waa loo yeeray, telefon baa loo diro, waa loo yeeray in ayaga, but they could not arrest, like maysan xeri karayn anyone, mid walbo kamida, for the basket salada ku nimanka ku jiray contained, waxa ku jiray marka saladii, to member of parliament, laba xubnood oo baarlamaanka ka tirsan, anyo, commanding officer, sarkaalkii talada haystay of the station ee saldhigga, as maadaama as the commanding officer sidii ninkii sarkaalka talada haystay explained oo sharaxay leeta goor dambe, one half, nus kamida of the station saldhigga did not know, maysan garanayn, what the other half was doing, qaybta kale waxa ay samaynayso parachute-kini kaasuu noqonayaa oo plume ayaa la yidhaahdaa. Pontiska waa isugu soo noqon doonaa idoo cashare fara badan ayna sugayaan. Waa Somali Star Online Training casharadii taxanaha ayo miigaanka ahaa Injineer Cali Maxamed Barre casharadiisii oo step-stepka ahaa, idoo cashare fara badan ardayda ay soo arkeen. Ardayda ay taxaanka geli doonta waxay lasoo xiriiri doonaan somalistarapp@yahoo.com. ardayda shahaada sharafta qaadanaysa magacyadooda waxaan soo gelinaa blogspot-ka somalistaronline.blogspot.com, halkaasuu iska heli doonaan magacyadooda. Halkaa waxaan ka heli doonaa blogspot-ka videoyada direct number, waan la soo xiriiri doonaa haddii aan u baahanno. Cashirkeenna maanta muxuu noqon doonaa marka laysan 91 shan cashar ayaa ka haray buuggii Practice and Progress ahaa, iyadoo buuggii Development-ina aan soo wadno sida ugu dhaqsiyaha badan. Yah, three men in a basket waa cashirkeenna maanta. Saddex nin oo salada ku jiray. A pilot noticed a balloon, nin baylood ayaa wuxuu arkay, yeah, wuxuu arkay parachute which seemed admodeyso to be making for a Royal Air Force Station, inuu kusoo wajahan yahay xarunta ciidamada cirka ee boqortooyada Ingiriiska. Nearby, he vomit, wuxuu mar ugu soo dhawaaday wuxuu wargeliyey marka. In vomit waa wargelin the station saldhigii atwanis markiiba. But like no one there, ma jirin qof halkaasi, was able carry carry to explain, no sharaxo the mystery parachute-kan aan la garanayn. Mystery waxay tahay waxa aan la garanayn wixiiyiin. The officer, sarkaalkii talada haysta in the control tower, xarunta laga maamulo diyaaradda towerka, was very angry, aad buu u carooday, when he'd markuu maqlay the news warbixinta, because sababtoo ah the balloons parachute-yada can be great danger, khatar ay ku keeni karaan to aircraft, diyaaradaha ama diyaaradda. He said, sa ayuu sheegay, that someone qofi may be spying, inuu jaajuus ku ahaa ama inuu jaajuusayay, yeah, on the station saldhigga, inuu mid ka mid a dadkaasi jaajuus ku ahaa ayuu sheegay, on the station saldhigga. Anyo, the pilot-ka was ordered, waxaa la amray to keep track, inuu raaco, yaa, uu raadraac ku sameeyo. Soomaalidu waxay tiraahdaa raadraac ku sameey,
of the strange object شيئاً على قرنين strange وغريب وحن لوين وي object إن material بوجب تشيهان the pilot pilot he manage وحكو قولي استي to circle the solo in the balloon parachute ka وكود الوريغو for some time غادر he could make out three men وحو أركي صدح نين in a basket of color كجورة أما سلات كجورة under it كهوسي بارشوت كأنيو one of them ميت كميدانا was holding field glasses وحو واتاي كاميرا دهان دوبي راها ليرا دو وانا واحد دوبي كرا when بلون مركي بارشوت was over the station سالديقة ودول مرينة the pilot boy لوت كي ساو وحو أركي so وحو أركي one of the men نميكي ميت كميدا taking qaadaya photography sawiro soon afterwards isla markiiba the balloon parachute ki began wuxuu bilaabay to descend inuu soo dago aan iyo it landed wuxuu la soo cagadhigtay it landed ada maqasho wuxuu soo cagadhigtay near a meel u dhow an airfield xerada diyaaradda ama isla xerada uu soo cagadhigtay the police ka war called waxaa lagu amray waa loo yeeray way war called waa loo yeeray in ayaga but lakin or called in waa loo yeeray but lakin they could not arrest maysan xiri kareen anyone qof kamida xataa for maxaa yeelay the basket salada ama saladi contained waxaa ku jiray two members of the parliament two MBC ba dhigi kartaa laba kamid oo xubnihii baarlamaanka yeah and commanding officer is the lakin talada haysta of the station is the league As the commanding officer, officer explained, sida uu sharaxay sarkaalkii talada haysta Leta Gordon Bay, one half, nus kamida of the station saldigi did not know Mason Garanin, other half was ruined, waxay qabanaysa Montska, pilot circle blue, pilot ku wareegay, ya parachute-ka, so three men basket, waxaa la arkay saddex nin oo salad ku jira, field glasses waa kaamiradaha wax duuba oo doobiraha ayaa flu station dulmaray saldhiga tok photograph sawiray qaadeen landed uu soo cagadhigtay airfield xerada diyaaradaha police arrested xerikarin wey iyadoo cashare fara badan nolay ayaa waa su'aal kale online tirina casharada english language ku jirta bisertijin cashare fara badan ayaa ugu guul jirnaayo waa su'aal kale online tirina halka galada casharada laysa 91 ayaan maanta aragnay iyadoo casharada inay soo gabagabeen sida darteed fi aman allah wa salaamu alaykum wa rahmatullah ardayda shahaadooyinka oo certificate ka qaadanaysa waxay la soo xiriiri doonaan oo halkay magacyadooda ka heli doonaan waa www.somalistaronline.com professional ICT and English ba Somalistar Institute iyadoo cashra fara badan horey loo soo arkay wixii macluumaad oo dheeri ah waxaan la soo xiriiri doonaa direct number sida darteed fi aman allah wa salaamu alaykum wa rahmatullah